خيرات كبيها كمريد سومالان علي حسن محمد علي من ريحان ومالمه ودن بيها ولشقه كمريه قودهان قبل كسناك اي سوكاري دقمد علي فينا قبل كسناك وحان ووزير كسوكر ميري علريك بيو دي وسارد بيو كقولي ستي بيه كقاريس تيسا iyo liba dam wonos la wasaaradu ka wado duleedka degmada Cilifin ee gobolka Sanaag haddana ku dhaw gabagabo kormeerka wasiirka waxa ku weelinaya maamulka degmada Cilifin waayeel wax garad injineero iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha ugu horeen waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ku hadlay afka wasaaradda biyaha waxaanu kala damnay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha in boqosho gaaban ku nimid Cilifin iyo qodaya magaalada Cilifin magaalada Cilifin alxamdulillaah ilaahay ma hadii ka gaadhay ciilkaas wuxuu ku dhamaaday naajix ciilkaas wuxuu qodayay 304 mitir oo hoos ah aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in ciilki maxay tahay loo naajixay ilaahay ma hadii ka gaadho biyo badan waxaan joognaa ciilkii loo qodayay Cilifin oo guul laga gaaray waana ciil ku yaala meel ku haboon oo magaalada kilometerka wax ka yar u jira wa ilaahay nimcadii insha Allah ta'ala inta ka dhamaana insha Allah oo dhamaystireyna waxaan halka kanaan farshaqo u yimi baan ugu mahadnaqayna sida aanu biyaha ugu baahnayn iyo sida wax loo ku qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna wasiir Cali iyo madaxweynahaba jeneerka runtii qodaya halkan ay jooga injineer Yaxye Cali waxaan u mahadcelinayaa wafdiga halkan noogu timi oo hoggaaminaya wasiir Cali kormeer shaqo noogu yimi anagoo maaragtay hawl maalmeedkayga ku jirna gargaarka meel wanaagsan oo qaybtii qodalku imka gabagabo ku dhowdahay cabir ahaan waxaan u maraynaa 2 mitir iyo 7 ee halka ugu gaaban meelaha qaarkoodna 3 mitir waan gaadhnay celcelis ahaan 4 mitir oo qorshuhu ahaa 1 mitir baan u haray markay imka la isku celceliyo waxaan oo maaragtay awood badan iyo energy badan u baahan iyo maaragtay hadii ilaahay ka dhigayo inaan ku soo dhameyno waqti aad iyo aad u kooban oo ka yar 20 cisho ama bil gudaheed meelaha inaan ku soo dhameyno ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa hadii ilaahay ka dhigo waxaanu mahadcelinaynaa mar labaad wafdiga iyo hadii ilaahay ka dhigayo hawlwadeenada oo hoggaaminayo ee wasiir Cali oo galabta halkan la jooga waxaanu rajaynaynaa insha Allah shaqadaasi inay u qabsoomi doonto sida ugu wanaagsan qalabkii iyo macdaadkii oo dhan waa diyaar waana ku jiraan shaqada waxaanu wadnaa habeenkii iyo maalintiiba sidoo kale maayirka degmada Cilifin Maxamed Aadan Digaale oo isla goobtaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay wasaaradda biyaha mashruucda biyooyinka ka wado guud ahaan degmada Cilifin ee gobolka Sanaag saajineer ku bixiyay daamku xumaraya meel fiican 1 mitir ba qolada oo saaray runtii shirkadda gacanta ku haysana waa uga mahadcelinaynaa sida ay u dadaalayso waxay mashruucdan ka mid tahay mashruucda badan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ay ka wado dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland